Dibadda baxayaal caraysan ayaa isugu soo baxay wadada Makka al Mukarrama ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib wada mooto bajaaj oo lagu dilay halkaas. Baasha deegal guurta anay ma dal guur la laga dhiga. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhacday xabad uu riday askari ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaan traffico. Waxaana ay ka haleeshay madaxa dhaawac culus oo soo gaaray ayuuna u geeriyooday marxuumkan. Qaar ka mid ah banaan baxayaashan isugu soo baxay isgooska dabka ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku dalbanayaan cadaalad. maanta waxaa halkan lagu dilay qof anaga mid sagaashiga meeshaan gumaad ninka cashuurta qaada minishiibiida markaa mooto soo kor intuu ku weydiin ka hor qoriyo garabka kaaga dhufana mootodo kaa garaafeena wadada adoo socotid seedkaaga ku socota baabuur cabdi bilaal kaa hor imaanaya kaamale adoo seedkaaga adoo leh oo kuu qaada haddii kale minishiibiyad ka saare afar raad sac anaga meesha anugu gumaada waxaana la qabto haddii kale anaga wadaan ma fureyno anaga ku hadla magac bajaajle waxaa ka banaan baxeena dilka micindare oo noogula geysanaa meel walba iyo daafaha Muqdisho maanta waxaa goobjoog u ahay nin dhallinyara oo shaqo usoo tagay hooye aabba ka soo kacay in la weydiiyey leysin lagu hayna $1 darteed loo dilo war qof waxaana isha labaad ee dowladda ka hesha maxaa la cashuuro lacag waxaa u dhiibnaa in meel walba nool dhisa amni noogala dhigo ma aha in nagula dilo waa fahanta sooma waxaa ka codsanaynaa dowladda si u dhaqsi abaa ninkaas inay soo qabato horteenna keenta laguna xukumo waa nala dilaa wax nala yareysta ma leh baasha haddee galguurta anaga maa galguur nalaga dhiga anaga maa nala baabiinaa dustoori halboor aa nalagu dilaa maalin walbo cadaaladna maahan waxaan u sheegayaa dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka beledir war cadaaladan wax lalala qabto miskiinaanahay nusdoor iyo haldoonaa raadinaa haddaana dhiisiila bajaaj dhaafa aasina hadlahda waa laqanaynaa wax loo sheega waa iska dhaafeynaa birtaan waa iska dhaafeynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal loo geysto wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan kuwaasi oo qaarkood ka dhasha amardiido ay sameeyaan wadayaashaasi abuukar cali cadaawe abuukar yare warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya